tusaale ahaan madaxweynaha dalka xukumaana Muuse Biixi Cabdina beesha ku soo jeedo muu dooran anigu soo kale maan dooran beesha laakiin ilaahi baa iga dhigay sida ay tahayna waan ku faanaa waanan ku ganacsanahay waayo haddii ku ganacsan waayo cid kale ma noqon karo aad baan ugu faanaynaa dadkeenu waa iska dhibadan yihiin hadday tahay ay iyo aflagaadaba way iska jirtaa kulli waxyaabaha inta badan aan ku mutaystay wax kamid ah nin wax soo bartay baan ahay in magaalada Boorama ku dhashay baan ahay ku barbaaray tusaale yar fududaan ku soo qaado markii aan jaamacadda ka soo baxay ee soo dhameeyay waxaan ka shaqo galay dugsi weyn oo caan ah oo Soomaaliland caan ku ah oo la Sheekh Aljoor Secondary School iskoolka iska wax u qabso yaa loo dhisay haloo dhisay muddadii aan ka shaqo galay waxaan kala kulmay aad iyo aad aan u jeclaysan oo aan ilaa hadda bila shaqo wahay muddo aan ilaa hadda bila shaqo wahay iskoolka markaan dhigay nin baa maamula ka ahaa iskoolkaasi weligiina maan dareemin laakiin maalinta aad baan dareemay sababta dareemina waxay ahayd nin maamula ka ahaa iskoolka ayaa in adeeru ahaa waa familism hada iska tribe ma aha wuxuu sii galay familism qoysnimo adeernayna ku yahay mar aliya markii inankii meeshkunibi wiiri meesha adigu aad hayso inankii ku riiji arintii markii gaadhay dagaal aan meeshan joognay tahay dugsi aan arintii falaan ka qaaday kadibna waxaan soo dacwo tagay wasaaradda waxbarashada markaa waxaa guddoonka ahaa ka ah ilaa haddana ka Jeeg Ismaaciil burso Jeeke markii aan u imid Jeeke wuxuu yiri balistaji way hayban ka yiri kadibna wuxuu yiri iska tag abibana dhowr cusub arinta aniga galaya kadib waxa igu dhacday misalno kale in iskoolkii dib ugu celiyay gudoomiye wasaaradda waxbarashada oo uu yiraahdo ka soo warama waxa uu xulay 3 nin 3 nin laba kamida isu kuliyad baan dhignaa waxay doonayeen meesha inay iga basaaraan taas waxay noqotay misalno kale inay soo saareen igu yiraahdeen amarkii wuxuu diiday maamulaha anna maan diidin laakiin waxaan xaq u lahaa uma kala tashanay kadib markii arintaasi waan ka istaagay wax keenay oo shaqada waan joojinayaa waayo ninka maanta igu dayay igu yiri inankayga aan adeerka waxay uga kacmeesha way la cuntin weeday ka tagay iskoolkii kadibna arinta markay saatahay gudoomiyihii misalno kale maamul ku xigeen buu igu qoray Jeeg Ismaaciil awalna waan u hayaa maalin aliya maalintii xashka yimidna aan u tagayna Jeeg suu gaari wataan u tagay wuxuu igu yiri aniga waxaan sameeyay gudoomiyuhu bal dib baan ula tashan doonaa ilaa maalintii 2 sano iyo bara bila shaqaanahay suuq fadhi baan ahay isla bishan koowaad ku jirno ayaan u tagay gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada hadda waxaan la joogay maamulaha cusub ee dugsiga Sheekh Aljoor loo doortay waxaan ka yiri aadanow inaad isku xiyay ka suugaymay inaad markaas buu igu qoslay wuu teegsaday oo waxaad moodaysaa inuu igu qoslay ka igu yiri xukuuyi abib roobku hayno doo soo wali atashan siinay suugay taasina waxay u keentay in aad niyad jabaniyo oo israel musana wasaaradda waxbarashada laga xigaaba awal ismaan lahayn wasaaradda waxbarashada laga xigaa laakiin maalintan ogaaday in wasaaradda waxbarashada laga xigo uu nin kasta minkiisa ay tahay waxay barashaqooyin bilaan qabtay in shaqo raadiyo si kasta shaqo raadiyay laakiin hadda waxaad moodaa inaan u arkaayo hada Soomaalidu waxay ku maamaadaa hadii uu nin geesi yarga geeda dheer yahay haddaan garab la qoon guri oodi maayo uu nin wasaaradda kasta laga xigaa oo ninkan u tagayaa wuxuu eegayahay ma fahamtay ya ima dhageysanayo dayman ixtiraamaya minis arintaasi waa arin aad fool dadkii dad moodar ay haayeen dad la higsanaya bay haayeen markii dadkii wax soo bartay qaabka loo dhaqmayo qofkii kale muxuu higsan imika dugsi sare dugsi hoose ilaa jaamacadoon socona halkan waxaan doonayaa in aad ugu mahad celiyo Professor Saleeman Axmed Guuleed oo jaaris noo siiyay jaamacadina barasho dhigan aad baan ugu mahad celinay Ilaahay cimrigiisa barakeeyo anu wasaaradda maalka soo tagaan waxaan ka yiraahdaa inta badan shaqaysiya ayaan ka yiraahdaa soo kule maalintii ugu dambeysay xitaa wala uu tiiqsaday oo la igu qoslay oo la igu roobku ha ku doo
iminkana halkii baan taaganay iminkana anigu mushaarkii waa laga jaray waa la hakiyay mushaarkayga ninkaygan maalin kasta tagaaya ee le wanu shaqaysiiya heede waxaad aanu baahnaa isiiya ayaa waxay ku darayeen rag meelo kale ka soo shaqaysta markaan sheeka la hadlay horta sheekan inaad isdiidaysaan maaha haddana waa nasiiyeysaan